وفتي مشرحين او هجامين يوم مشرح اقوان يان خدر علي حكين او شرح انقلها وكيلة دا قبل كالسناق حسبك وضالي استانتي سنة تايهان اينا وهلين ايان مشرحين تكالا برخد محمود جدي يا محمد دعالة عاسي والله بضبا وترتم ايا قلها ديقان كدق مدع عيرقاب والله انبرهد عودين تودونا كلايهين سدح بقولي افر يا سدح بقولي الليح ايا وحا وفتي قاسي مشرحين تايا مضح نقاميت كيسوكو جرا او سفر كودو قاتي سدح مالبود وشيد كودونا دارنا وعي قلين تايا كلا ورقادة شدا بلشدا اي كو سومرين ديقان ندا كارين دالود مدر مجي هرريد قاعد اي الرغي كوا سو يقونا قيستو دا سيوين كو سو دوي يي ديقان ندا سي يقونا مشارحين تو حفزي عصوب كفرتي ديقان ندا سي كاري وحنو كو سو دوين انا اللبان كا قود اي اللبادة ديقان كا بانو كو سو دوين انا عود كان سي مجل الى اي هدو ايدام كا كردigo ايه قانو حينا اسكان علي وحنو مهد نغيا بيشا كريميت الى اي دالو الى اي وضيح iska soo urursatay sida sharafta badan ilaa iyo maanta bacad ka u taagnayd oo noogu sugeysay anaga iyo xildhibaanada codkana inaynu sidaa oo kale u siino ayaynu isku ognahay insha Allah ta'ala kan barqad u codaylaya qadar buu codaylaya kan aniga ay codaylaya qadar buu codaylaya kulli aniga iyo maxamed ducaalana dowlad labada xildhibaanada golaha deegaanka u baahan nahayo tolkiina asan loo siban tolkuna waa farabadan yahay maalinta 23 ka may iyo 14 waa doon qaybisan labadooda golaha deegaanka qadar cala hakeena si gaar ah ugu ogaataa waan ogahay deegaanka karin ceel riig ma haysataan aniga maxamed ducaale shire in badan baan ka shaqeynay dhowr jeer waan halka wad bato rag xukuumadda ku jira oo deegaanadeena baanaga xoogay ceelal inaga inoo soo baxay iskuul ma helayno laakiin markaynu aynu go'aanka halka laga gaarayo aynu ceelka isha ku jirno waynu ku qaalinaynaa waynu ka ridanaynaa waxbaynu ka soo helaynaa idinkaan idinka rabnaa inaan na dhistaan idinka dadkaygiya idinka taageerayaashaadiya waxaan doonaynaa inaan na dhistaan xilka waxa laynooga baahan yahay codkii waxa laynooga baahan yahay inaan codayno waa dagaankiinii dalkiinii weeye gacma furan baa laydinku soo dhaweynayaa ku guuleystay libaanada halka maraya waxa lagu rugay waxay ku soo dhaweynaysaa qalbi furan gacma furan ku soo dhawaada waa dalkiinii waa dadkaynii huwan baanu nahay huwan baa laydinku codaynayaa waa isku mid soo dhaweynayaa sidaa u soo dhaweeyseen halkaas waa kala sii dhawaataan ilaahay inuu deyna siiyo inamada isku duuban dadku way idin rabaa codkuna waa ku daqiiq codka soo siin mayno waxaan idiin wadnaa saddexdiinnii inaan ee qaaliga ahaa ee garbihiina ahaa deegaankani waa deegaanka saddexda murashaxyaal kale iyo codkooda mayo cod kale aanu ka soo bixi doonin goobahooda codka saddexda inaan eenu soo magan galay inuu guusha ilaahay siiyo oo qof kastoo inaga mid ku dadaalaya kaadhkiisa iyo maxaan ku dhaa sida uu qorshaysanayo diyaar inaynu noqono waxaynu wadnaa laba xildhibaan gole deegaan oo isku sii xildhibaanadii golaha wadani oo uu hogaaminayo khadar xildhibaan khadar cali xasan lala xisaabtamayo oo aa garanaysaan oo maalin walba idinla taagan baan idin wadnaaye siduu meel ahaa oo meel noogu ahaadaa inamada cod kala xadhimayno insha allah codka iyaguna waa meel waa barkhad maxamuud geedi dube waa nin wax badan idin qabanaya biidnillaahi tacaala saddexda musharax ee isugu jira wakiilada iyo golaha deegaanka degmada Ciirigaabo ayaa geestooda u mahadceliyay bulshada waxaana ka warrameen waxyaabaha ay u qaban doonaan bulshadaasi marka ay guuleystaan waxaanu doonaynaa arrimaha aasaasiga ah ee ka dhiman si ay dadku tacabkooda iyo xooggooda wax ugula soo baxaan inaanu u dagaal tagno maaha macnu inaanu mushaar ka doonalayno waxaan rajaynayaa inaad codka noo qaybisaan haddii alla idmo waanu idinka codsanaynaa annaguna waageeda waxqabadkeeda waanu ku soo celinaynaa insha allahu tacaala waan idinku faraxsanahay soo dhaweyntii aadka u qiimaha sarreysa ee nagu qaabisheen waa naga farxisiin ilaahay idinka farxiyo waxaa noo muujiseen hiil baa noo muujiseen cudud baa noo muujiseen saana waxaan rajaynayaa maalinta codkana insha allahu tacaala sida ay si ka weynba biidilaal kariim inay noqon doonto insha allah Cabdiraxmaan Ilsar Saab TV wararka gobolka Sanaag Qoonmaal Islaam ee fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharro diini ah oo af Soomaaliya Islaam ee fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah tafsiir xadiis fiqi siiro dhaqanka suuban ducooyin soqor fatwa ama islam una dir hal shan eber